xildhibaanshiina fulid oo ka mid ah xildhibaanada gulaha deegaanka ee degmada Burco saaka qaar ka mid ah warbaahinta gulaha liix guriga looga arrimiyo maamulka gobolka Togdheer ayaa waxuu sheegay inaanay waxba ka fulin ballanqaadyadii xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland la galay shacabka kala duwan waqtiga ololaha xildhibaanshiina fulid oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in lagu xasuusan doono labadan sano ee uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliland jabhad kala duwan oo ka dilaacday deegaanada Soomaaliland ballanqaadyadu kolley xisbi walba ama urur walba marka uu dee madaxweynuhu musharaxay yahay ballanqaadyo sameeya ballanqaadyo badan baad jiray laakiin si wax ka fulay aniga wax yar bay leeyihiin aad u yar iminkana waxaan arkayaa jabhado samaysmay oo dhinac walba ah madaxweynihii iyo xisbiyada qarankuna waxay ku foogan yihiin jiidan ku jiidi iyo dawladdu xoogii waxay saartay haddii beedinkeeda leeyahay ficiltanka xagga xisbiyada iyo xisbi hebel baa caynkaasa iyo commission baa sidaas iyo kaga jiqsiyay waddankiina waxaad moodaa in nabadgelyada fari kasii baxayso qolada soomaaliyeen arki jirnay iyagoo iyagu ficiltamayo is haysta madaxweyneyaashii hore iyo madaxweyneyaashii dambe iyagu amrigiiba faraa ka baxay waxaad moodaa in sidoodii oo kale iminka aynu ku socono waxaan leeyahay dawladda u soo jeedinaya madaxweynaha ficiltankan xisbiyada iyo waxaan intaad ka baxdo shacabka in loo dhegan lugulaada fiican oo loo dhegaysto jabhadahan iyo waxaan samaysmayna meesha laga saaro waxa ay ku imanayaan waxaan xildhibaanshiina fulid ku baaqay inay jabhadan kala duwan ee ka dilaacday Soomaaliland ay yimaadaan miiska wadahadalada Soomaaliland taasoo lagu turxan bixin doono madaxweynahan waxa ugu baaqay inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii waqtiga ololaha waxaan midhisan dadkan jabhadaha sameynayana waxaan leeyahay dawadda ka dawlad baa ka jirta waana sidoo jirsatay iminka dawladda Soomaaliland qori iminka la qaato looma baahna cid cabanaysa miiska wada hadalada inay timaadaba loo baahay laakiin looma baahna nin qori intu meel isla soo taago ku faana oo yiraahdo waxban ka sameynaya halka uu joogun buu nabadgelyadeedu wax yeelaya meel kale wax gaarsiinaya ma jirto hal joojan iyagana leeyo dadka waxaa ficilada noocaas ku dhaqaaqaya ama kuwa isleh haddaa doontaan xilal ku doona ee waxaa dhaqdhaqaajinaya iyagana ka wantooban leeyahay madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay wixii ummadda ugu ballan qaaday ha la helo dadkana cadaalad iyo sinaan baa deeqda wanuux maxamed cabdi badcas 24 tv magaalada Burco